عاصمة دولة بنتلان إيجرو وحا كسر دا ديار جرو جا بندق عالمي دنك بوغاكتا ولو ما قادري جرو إنترناشنال بوك فير أما مالنتا عالمي جا بندق بوغاكت كا مجالة جرو و كاسيو كقيب قليان أما كقيب قلي دونان إنتا بدن غلين ليدا صومالي دا يودد كلو أقوني هنا ففاين توركاس وحا جرو كسر دري محمد محمود حلي معدك علم بارستا دراسات كسياسات سيسرا ايا مرتقل ايا كولان هرعوا باندق عروات كبوغاكتو سيديد الى باتنك بيشان جولاي كان عيا مقالة مدح دا بنتلان اي قروة باندق انو كدوان كوي لمدك اهاي دالك هوري ودع جري وحا دور كبوغاكتو دا كسو باندق دونا قرن ليه ودموش شاي ودا شاي وليبا خبرو كو حيال دار بارتان كتاريخ دا اي استاماها وقنق كوي هاي افكرنو هوي سومالي قا قولي تالح برياغ اسمها معدك سيسرا waxa uu sharax kooban ka bixiyay kulankan hordhaca oo ah xaflada weyn ee lagu soo bandhigayo bugaagta iyo waxa uu daran yahay anoo ku hadlaya magacayaga iyo magaca macadka sidra iyo iskansom labadaba oo ah qaban qaabiyasha arwada inaan ku soo dhaweeyo magaalada garoowe qorayaasha waaweyn oo meelo fog fog qaybtood nooga yimaadeen ilaa ruushka sida dr george oo kale ahmed farax idaaja oo isaguna nairobi nooga yimi dirios oo فشحن كا قروح تبضانو عركتان من كحر ضيئة دمان تود اي قرياشة كلا او فدي انان كسو دوي يمر لباد سيدا اي وقت وغصو هورين ان اي وينيان او قيميان خبرات تود اي اقون تود اي بوغاك تود اي لو داگان داد كسو ماليات داد كريد بنتلان بنتلان قرقان او معرض كان اي عروضة سند كلابال لغو قبان ايو هل كان لغو قبان ايو ان اي وقت في عن أي نوسو قوندي يا هنتي قدرين يا شرف يا مهضنك بدن يا نوسو جيدين يا بها حسيد بدن قليل ليدا اجنبي قاية كقيب قليا بندقة أي كوها اللان لوقات أفكا صوماليقة قفو البوو كامي دها قراياش مداشن جوغي وحاو سيكو بنوش الرحاي بوغاكتا وبنق عرويت كقيب قليا يو معلومات كا أي حنبر سنيهين بوكي اقوهري عن قراي وحاوية Women's Voices in a Man's World odka dumarka oo dhex jira dunida rag leeyahay qaybta koowaad waxay ku saabsan tahay hidiyo dhaqanka gaar ahaan suugaanta ka hadlaysa dumarka mesela mahmahyo sheekooyinka sadaxleyda hees hawleedka yani hidiyo dhaqan in badan barashada af-soomaaliga waxaan bilaabay in ka badan konton sano ka hor waxaan doran karaa af soomaaliga barashadiisa waa ku gaboobay waa ku tima beelay waa ku inda beelay waa ku dhega beelay laakiin kama sal gaarin wiri af sare weeye af hoodana ere weliba macno fara badan ayuu leeyahay haddii wax laga taabta buugga koowaad waxaan magaca uga dhigay afar waraabe waa bug sheekooyina oo soomaaliyeed oo hidda ah waxa uu ka kooban yahay 132 sheeko shirkadda daabacaadda iskaan soomaaliya iyadu leh kaalinta ugu weyn ee qabanqaabada bandhig carweedkan oo ah mid si weyn loo sugayay muddo horena la iclaamiyay qabsoomidiisa waxaana xafladda lagu soo bandhigayo bugaagtan ay socon doontaa muddo 3 bari ah waxaana tan ay fursad u tahay bulshada inteeda ka faa'iideysanaysa bandhigan oo heli doona bugaag cilmi iyo macluumaadyo kala duwan sida maxamed maxamed xalliye puntland tv garowe